dadkeenii magaraasa geesiyiinta ahaa ayaa maanta xor ka dhiga dhulkeenii. iminkana waxay ku socdaan ay maaragtay calankooda kasoo dhex taagayaan caasimada canfarta. waxaa u dambeyn doonta waa taqaan iminka facebook ay kusoo qoran anagu nabad baan rabna, anagu naga daaya dhibka. anayaa midna kuu sheegaa noo jiljilaci baan kuulinayo ragannimadaada xiniyaaga tusniyo haybad waxaad ku leedahay dhukaaga hooyo aba, haybad waxaad ku leedahay dhukaaga hooyo. walama huraane hagar la ii wax ugu qabo.